Gabar caan ah oo sinaysatay oo goob fagaare ah dad badanna ay ku sugan yihiin lagu karbaashay kadib markii ay maxkamadii dembigaasi ku heshay. Si aan ugu dagalno muuqaalkan walaal waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan share gareyso si saaxiibo badan u gaaro sidoo kalena aad ku soo birto page-kan Cabdikariim Cali Aadan mahadsanid badan. Gabar caan ah oo ku nool waddanka Indonesia gaar ahaan gobolka Aceh ee ismaamulka Islaamiga ee Indonesia ayaa waxa ay ku dhacday fal zina oo ay markaasi si ula kac u sameeyeen iyada iyo nin ay saaxiib ahaayeen shukaansi wadaagna ahaayeen in muddo ahna ay haasaawo ku wada socdeen, taasi oo ay ku wada ballameen guri markaasi si ay uga wada hadlaan arrimo labadooda quseeyay, taasi oo halkaasi ay falka dembiga ah ku wada sameeyeen. Gabadha oo tuhun ah iyo ninkaba in ay falkaasi galeen ayaa waxaa baaritaan ku bilaabay laamaha ammaanka ee waddankaasi kadib markii ay soo dacweeyeen dadka xaafadda kadib markii ay ka shakiyeen in ay falkaasi ku kaceen, waxaana gabadha oo falkaasi lagu soo eedeeyay lana dacweeyay waxaa lagu horkeenay maxkamadda kadib markii ay baaritaanadooda soo dhammaystireen laamaha ammaanka. Sidoo kalena laamaha ammaanka uu ka baxsaday ninkii falkaasi ku kacay, sidoo kalena uu ka tegay gobolka Aceh ee ismaamulka Islaamiga ee waddankaasi oo sharcigaasi uu si gaar uga jiro gobolkaasi ka midka waddanka Indonesia. Gabadha ayaana waxaa laga weydiiyay in falkaasi ay ku kacday, waxa ayna sheegtay in falkaasi ay ku kaceen iyada iyo ninka ay saaxiibka ahaayeen oo naf iyo shaydaanba ay ka ahaatay falkaasi, sidoo kalena aysan mar dambe u noqon doonin oo ay nafteeda xakamayn doonto. Waxayna sidoo kale maxkamadda gabadhu ka codsatay in loo naxariisto maadaama sidoo kale ninkiina uu baxsaday qof dumarana ay tahay, balse maxkamadda Islaamiga ee Aceh ayaa go'aan ku gaartay in la karbaasho haweeneydan weliba goob fagaare ah oo la isku soo bixiyo dadka si ay markhaati uga noqdaan falka markaasi gabadhaasi ay ku kacday rajminta amase sidoo kale xukunka maxkamadeed halka lagu fulinayo. Markii la gaaray fulinta maxkamadda go'aanka ka soo baxay amaba xukunka ayaa waxaa goobta fagaaraha eed la keenay gabadha sinaysatay ee maxkamaddu ay ku xukuntay in la karbaasho iyadoo halkaasi ay isugu soo baxeen dad aad u fara badan si ay qayb uga noqdaan dadka markhaatiyaasha ka ah falka gabadhan ay ku kacday xukunka markaasi lagu fulinayo. Gabadha ayaana lagu bilaabay in lagu fuliyo go'aanka maxkamadda ka soo baxay, lana bilaabay in goobta fagaaraha eed lagula dhufto ilaa iyo 23 karbaash oo ay maxkamaddu ku xukuntay iyo in dhaqan celin loo sameeyo, taasi oo ah xukunka ah in gabadha markaasi falkii ay ku kacday looga markaasi fal celiyo. Gabadha ayaana waxaa sidoo kale la sheegay in ay qayb ka ahayd haweenka maamulka deegaanka iyo ururada haweenka, balse falka nafta iyo shaydaanka ka ahaaday sida ay sheegtay gabadha xukunkeeda la marsiiyey. Gabadha ayaana ninka ay wada sinaysteen oo isna si weyn looga yaqaano magaalada waxa uu isaga tegay deegaanka kadib markii uu ogaaday in dabagal lagu hayo oo dacwo ka dhan ah la wado si markaasi uu uga badbaado falka xukunka ah ee maxkamaddu ay ku xukumi karto amaba ah sharciga ka jiro ismaamulkaasi u gaarka ah, taasi oo ah in qofkii sinaysta dadka hortooda lagula dhufto ilaa iyo 23 karbaash ilaa iyo 100 karbaash, taasi oo looga falcelinayo amaba ah xukunka falkii ay markaasi ku kaceen.